روح فرحد ويلي انا المناسبة در مركز سوى غايب جارو هالي مشرفات كاي نوغوصة مهيناي قولها الديجان كا عاصمة السومالي لان ايه قولها الديجان كا مقالة برعو اللي بدا حسبية معارض كا كسوى بحي وحكالو الهي مهدية انا اخيموه نو صوروبين waynu maanta in hor fadhiya labadii musharax ee labada maayir aynu sharaxnay iyo labadii musharax aynu sharaxnay labada maayir ee waxaanu mahadnaqayaa dhammaan shacabka reer Soomaaliland ee nabadda ku codeeyay ee isbeddelka u codeeyay waxa maraka isbeddelka ummadu u codaysay dhalinyarada aynu maanta u sharaxayno maayirada iyo maayir xigeenka oo arkaysaa intay da'doodu laagtahay waa isbeddelkii dhabta ahaa ee ummaddu codaysay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa institutionkii ama hay'addii qaranka ee noo maamulaysay doorashooyinka komishanka qaranka iyo ciidamada ammaanka iyagoo nabadgelyada ka shaqaynayay. waxa iyaduna guul u ah labada xisbi inay samaystaan isbahaysi siyaasadeed. Isbahaysiga siyaasadeedna kuma cusba Soomaaliland. 2005-tii xisbiga kulmiye iyo xisbiga uu cid baa samaystay. Isbahaysigaasa ku soo baxay anigu inaan noqdo guddoomiyaha baarlamaanka. waxaan maqlay qaar kulmiyo oo isbahaysigu waa xaaraan mabdarigaas u too xalaal ahaa baasiibaha. Marka waxaan u mahadnaqayaa mudanayaashaas oo runtii iyaguna dee waqti badan iyo dadaal badan iyo tacab badan soo galay inay ka soo baxaan tartankii adkaa ee lasoo galay ee labadii doorasho ee issaafaa. waxaa ilaahay uga barayaa in ay waajibkooda ilaahay u fududeeyo, waajibkooda ay kasoo baxaan, adeega ummaddu uga baahan tahayna, adeega dhabta ah ummaddu u baahan tahay waa adeega dowladaha hoose bixiya, hadday caasimada tahay iyo hadday qolaa tahay iyo hadday magaalada kale intaba tahay. Marka dadku waxay idinka filayaan adeeg wanaagsan oo bilicda magaalada nadaafadda wax ka qabada waxbarashada dhammaan adeegyada ummaddu u baahan tahay ee ku xidhan noloshooda inay wax ka qabataan baa la idinka filayaa inaad beddeshaan muuqaalkii hore ee shacbigu uga soo baxay deegaanadii hore musharaxiintii idinka horeysay. waxaan idinku ducaynaynaa in ilaahay hawsha idin fududeeyo, waajibkiina na idin garansiiyo. dhalinyaro yar baa tiinada siyaasadda soo fuushay, laba midu bay noqonaysaa inaad jaranjaradaa soo fuusheen kor u fuushaan iyo in laydin haaraamo oo halkaa dub uga soo noqotaa may mid noqonaysaa insha allah dub uga soo noqon maysaa. waxaa aan shacbigana u sheegayaa uun tartan baa la galay, tartankii dee ummaddu isbeddel bay codaysay, isbeddelkii waxay hogaaminayaa labada xisbi insha allahu dad magaalada magaalooyinka u adeega iyo baarlamaankaba ayay labada xisbi keeni doonaan. xoogna ku fuuli maayaane tartan bay ku fuulayaan. waxaan cid kasta waxaan ku oranayaa ilaalada shacbiga ha loo hogaansamo.